waraarkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo dhexmaray ciidamada xaram cad iyo koox ka tirsan al-shabaab duleedka muqdisho ay ku dagaalameen xogtii ugu dambeysay imaaraadku heshiisiin ayaa axmed madobe aabe axmed maxayd tahay waxay isku hayaan jubbaland iyo sidoo kale ethiopia tallaabadu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu qaadayo ma mid puntland lagu qancin karaa mise kala taga siciid dani oo meel xun gaaray lix arrimood oo la filayo inay dhacaan wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro argagixisada al-shabaab iyo mucaaradka somaliland oo arrimo la yaab leh ka hadlay qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaalu diyaar garowo muuqaalkani sheergaray daawadee hagaag faahfaahino dheeraad waxa uu kasoo baxayaa dagaal culus oo ciidamada haramcad iyo al-shabaab ku dhex maray duleedka degmo ka tirsan muqdisho dagaal xoogan ayaa waxa uu beerta cali mahdi ee duleedka degmada dayniile ee magaalada muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan boliiska sida gaarka u tababaran ee haramcad iyo maleeshiyada argagixisada al-shabaab dagaalka ayaan sida xogtaynu ku helnay waxa uu yimid kadib markii ciidamada boliiska ee gaarka u tababaran ay weerar ku qaadeen xaruntii al-shabaab ku lahaayeen beerta cali mahdi ee degmada dayniile xoogaha aan helna ayaa sheegaya in kooxda lagu weeraray ee shabaabka ay wadeen qorshe ay weerar ku soo qaadayaan muqdisho balse ay ka wareereen boliiska kadibna weerar ay ku qaadeen goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqleen jugta culus hubka noocyadiisa kala duwan oo isku adeegsanayeen labada dhinac waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalka xoogo xoro dhaca oo heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in shabaabka laga dilay laba maleeshiyo midda kalena laga dhaawacay halka ciidamada haramcadna laga dhaawacay hal askari war ka soo baxay taliska markii ciidamada boliiska gaarka u tababaran ee haramcad waxaa lagu sheegay in dagaalka lagula wareegay xarumihii argagixisada ku lahaayeen beerta cali mahdi ee duleedka degmada dayniile sidoo kalena dagaalka ay la galeen khasaaro xooganna ku gaarsiiyeen ciidamada haramcad waxay weerar lixaad leh ku qaadeen saldhigay ururka argagixisada dhowaan ka sameysteen beerta cali mahdi ee duleedka degmada dayniile gobolka banaadir halkaas waxaa ku sugnaa ciidamo kala duwan oo kuwa nabaadiidka weerarka soo bilowday xilligii salaada cishaa kadib waxay ciidamada mujaahidiinta dhowr jiha ka weerareen fariisimaha cadowga ee beerta cali mahdi ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska ciidanka boliiska ee haramcad qoraalka ayaa intaas ku daray waxaa ilaahay mahadiis dagaal xoogan kadib ciidamada tawxiidka u suurta gashay inay jabiyaan maleeshiyada argagixisada al-shabaab ayaana weli wax waraaq ka soo saarin dagaalka dhowr jeer ayaa ciidamada boliiska haramcad iyo kuwanise weerareen xarumay al-shabaab ku lahaayeen beerta cali mahdi ee degmada dayniile balse ayay dib ugu soo laabteen imaaraadka ayaa heshiisiinaya axmed madobe aabe axmed dowladda imaaraadka ayaa ku howlan soo celinta xiriirka madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madobe iyo madaxda dalka ethiopia xiriirkaas ayaa xumaaday sanadkii 2019 xilligaas waabe axmed uu axmed madobe la saftay farmaajo oo siyaasadda isku hayeen darteed isku soo dhaweynta uu imaaraadka hogaaminayo ayaa maraysa heer gabagabaha sida wareedyo xilkas ah ay sheegayaan madaxweynaha jubbaland ayaa dhowaan u safri doona dalka ethiopia si loola kulansiiyo aabe axmed heshiiskaas waxaa garwadeen ka ah imaaraadka waxaana lasoo afjaraya axmed madowga siyaasadeed ee ethiopia aabe axmed iyo axmed madobe khilaafka aabe axmed madobe waxa uu soo bilowday markii siyaasadda dalka isku qabteen farmaajiyii axmed madobe waxaana la sheegay in ethiopia uu qorsheysay in xilligaas axmed madobe lasoo qabto balse uu iska difaacay madaxda dowladda imaaraadka oo saaxiib dhowla ah axmed madobe iyo aabe axmed ayaa doonayay inay dhammeeyaan khilaafkaas waxaana la qorsheeyay in madaxweynaha jubbaland uu maalmaha soo socda tago addis ababa si loola kulansiiyo ra-iisul wasaaraha ethiopia sida ay tabaaxayaan xogaha aynu helayno qeyb ka mid ah jubbaland gaar ahaan gobolka godo waxaa ku sugan ciidan xoog leh oo ka socda dowladda ethiopia kuwaas oo la qorsheeyay inay ciidamada dowladda federaalka ka xoreeyaan gobollada jubbada dhexe oo ah gobolka sida buuxda ee al-shabaab ugu maamulaan sida xogta aynu ku helnay axmed madobe ayaa waxaa la sheegay in uusan ogoleen in ciidamada ethiopia ee gobolkaas ka bilaabaan howlgal aysan garwadeen ka ahayn jubbaland qorshaha xoreynta jubbada dhexe waxaa gadaal ka reexaysa dowladda federaalka balse axmed madobe ma ogola in howlgal aysan jubbaland hogaamineyn lagu xoreeyo gobolkaas oo loogu hormaro caasimada rasmiga ee maamulkaas ee bu-aale lama ogo in dowladda federaalka ay ku qanacsan tahay tallaabooyinka mucaaradka ee isku soo dhaweynaya axmed madobe aabey axmed kuwaas oo muddo dheer kala tagsanaa waxaana muuqanaysa in maadaama hadda ay muqdisho abudabi ay gaareen heshiisyo military mid amni uu iyana khilaafkooda ku xumaan karo arrintaas dhinaca kalena tallaabada madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu qaadaya ayaa waxay u muuqataa mid aad u adag dhanka puntland puntland waa maamulka gobolkeeda ugu badan wax kusoo biiriyay diyaarinta dastuurka 10 sano ee lasoo dhaafay kaasoo weli shaqadiisa dib u eegista ay socoto saciidani oo muddo xileedkiisu ay 9 bilood ka dhimantaha ayaa weli ku jira dagaal siyaasi iyo gorgortan heer federaal iyo heer maamul goboleed laakiin nidaamka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu u muuqdaa inuusan qaldaneyn halka puntland xisaabta siyaasaddu ay ka leedahay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee kusoo idlaaday baydhabo waxuu hoosta ka xariiqay xiriirka tabashooyinka hogaamiyaha puntland kaas oo tabashooyinkiisa u badan yihiin kuwa shaqsi ah
talaadadii waxaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud magacaabay kadib soo jeedinta ra-iisul wasaaraha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista guddigaas oo shan xub ahaa waxaa la sheegay in shan kale oo korjoogto ah u shaqaynaya ka iman doonaan shanta maamul goboleed wuxuuna madaxweyne xasan sheekh maxamuud guddigan madax ugu dhigay burhaan aadan cumar oo kasoo jeeda puntland burhaan waxauu ka tirsanaa baarlamaankii tobanaad sidoo kale waa sharciyaqaan bara ayo la taliye marka laga tago burxaan waayo aragnimadiisa lagu doortay haddana dadka badi waxay leeyihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa u muuqdaa mid si weyn u ilaalinaya doorka puntland ee dib u eegista dastuurka guddiga waxaa ku jira xildhibaan hore maxamed xasan idriis gane iyo sidoo kale xildhibaan hore farxiye muumin cali oo labadaba ka tirsanaa baarlamaankii kan ka horeeyey shaqada dastuurka ayaa si weyn u dheeraatay balse puntland ayaa mar kale noqon karta caqabad hor leh oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa u muuqdaa mid aada u qancinaya dhanka puntland lix arrimoodna waxaa la filayaa inay dhacaan wejiga labaad ee argixisada dagaalkeeda dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ku jirtay isu diyaarintii ugu dambeysay ee wejiga labaad ee dagaalka dhanka argixisada dowladdii shacabka soomaaliyeed ayaa guule wax gool ah kasoo hoyay wejiga koowaad ee dagaalka lagu qaaday kooxaha argixisada haddaba waxaa la filayaa inay dhacaan wejiga labaad kow ciidan cusub ilaa 15,000 oo askari ayay dowladda u diyaarinaysaa in lagu biiriyo wejiga labaad ee dagaalka ciidankan cusub ayaa la barayaa aasaaska hanaanka ciidannimo ee dagaalka furmaha dowladda imaaraadka ayaa ku aqbashay madaxweynaha soomaaliya inay ka kaalmayso tababarada degdega ee ciidankan raaci koowaad ee ciidankan waxaa lagu soo tababaray uganda waxaana durba la bilaabay in lagu soo celiyo dalka si ay qayb ugu noqdaan dagaalka labo dalalka safka hore shirka dhowaan muqdisho ka dhacay ee madaxda dalalka deriska la ah soomaaliya waxaa lagu go-aamiyey in kenya etoobiya iyo jabuuti ay toos ugu qayb galaan wejiga labaad ee dagaalka argixisada maadaama kooxda ay tahay mid halis badan waxaana la filayaa in dhowaan ciidanka dalalkaas uu dalka soo gaaro gaar ahaan jubbaland iyo koonfur galbeed si wejiga labaad dagaalka ugu qayb qaataan tirada ciidankan iyo heerarka daacadnimadooda ayay dadka qaar su-aalo ka qabaan dib u nooleynta kacdoonka beelaha mid ka mid ah waxyaabaha sababay in al-shabaab lagu jibiyo wejiga hore ee dagaalka waxaa loo arkaa in qabiiladu ay naceen dhaqanka kooxda kadibna ay go-aansadeen inay iska saaraan bilihii lasoo dhaafay waxaa muuqday xoogaa gabood iyo gaabis oo dhanka qabiilada ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la sheegayaa inay hadda ku mashquulsan yihiin sidii dib loogu abaabuli lahaa tareenka qabiilada ee argixisada duqeymaha cirka waxay ka mid yihiin sababaha ay argixisada ku qasbaday in dhul badan ay ka baxaan dowladda maraykanka iyo sidoo kale turkida ayaa qaadanaya kaalintaas shan xasilinta dowladda federaalk ayaa toos u bilaabi doonta barnaamijka xasilinta ee deegaanada laga saaray argixisada dhowr dowladood oo caalami ah ayaa sheegay inay soomaaliya ka caawinayaan kaalmada ay dib ugu qabanayso qeybaha nolosha ee bulshada degan goobihii laga saaray kooxda argixisada kaas oo sii caawinaysa dhinaca kalena dhowr furimood al-shabaab weli qeyb aan badnayn ayay ka joogaan galmudug galbeedka iiraan ayay sidoo kale weli ku xoogan yihiin jubbaland iyo koonfur galbeed wax shaqo oo rasmi ah lagama qaban wejiga koowaad ee dagaalka lixdan arrimood ayay la kowsan doonaa sida la rajeynayo wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda argixisada al-shabaab nabadgelyo daawada